xariga xukuumadu ay u geysatay telefishinka CBA runtii waxaan u aragnaa sharci darro waayo wasiirku xaq uma lahaa inuu xulo telefishinka balse hay'ada garsoor ayaa jira muddooyinkii u dambeeyay xukuumadu way caadaysaa arrimaha maanta waxaan halkan shir jiraad u qabanaynaa inaannu ka hadalno amaanu cambaarayno xariga telefishinka codka bariga afrika kaasoo maalmihii u dambeeyey xukuumadda soomaaliland ay xayirtay waxaanu leenahay dabadan warbaahinta gobolka togdheer waan ku xunnahay waanu cambaaraynaynaa xariga codka bariga afrika sidoo kale waxaanu aad iyo aad uga soo horjeednaa caburinta iyo tacadiyada lagula kacayo warbaahinta madaxa bannaan hadday tahay shakhsiyaadka wariyaasha ah iyo hadday tahay institutionada ama warbaahinta xarumaha kala duwan ee ka howlgala somaliland si guud iyo si gaaraba arrintaasi waanu cambaaraynaynaa waxaanu xukuumadda somaliland faraynaa in arrintaasi ay dib uga laabato TV-gana hawada loo sii daayo somaliland warbaahin hore ayaa jirta oo xayiran xariga xukuumaddu ay u geysatay telefishinka CBA runtii waxaan u aragnaa sharci darro waayo wasiirku xaq uma lahaa inuu xulo telefishinka balse hay-ada garsoor ayaa jira in hay-adaha garsoor loo gudbiyay ahayd somalilandna waxaa muuqata 30 sano ee jirtay dastuurka ay qoranaysay in xukuumaddu iyadu ay jabinayso islamarkaasina sharciga ay gacmaha ku qaadatay maadaama siday doonto ay ka yeelayso ciday doontana aad xidhayso iyadoo aanu soo marin hay-adaha garsoorka aanu soo marin xukuumaddu muddooyinka ugu dambeysay waxay caadaysatay in wariyaasha iyo weliba warbaahinta kala duwan ay caburiso xidhxidho oo xabsiyada ay ka buuxiso halka ay xidhaysan institutionadii kale ee warbaahinta wasiirka waxaan ugu baaqaynaa iyo guud ahaanba xukuumadda inay ka waantowdo xariga warbaahinta iyo weliba caburinta xoriyatulqowlka halkan maanta waxaa tuban warbaahinta gobolka togdheer waxaanu si wada jira u cambaaraynaynaa xariga warbaahinta oo muddooyinka u dambeeyey la caadaystay oo xukuumaddu caadaysatay hadday wariyaal noqoto iyo hadday TV noqotoba oo weliba inta badan aan sharci loo marin haddaanu nahay warbaahinta gobolka togdheer waxaanu si mug iyo miisaale u cambaaraynaynaa xarigaas suxufiyiinta kala duwan iyo sidoo kale TV-yada madaxa bannaan ee CBA ka mid yahay ee la xayiray waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inaan sharciga faraha lagu qaadan inaan sharciga madaxa lagu qaadan ee sharciga la ilaaliyo iyo kala dambaynta TV-yada xidhan xorriyadeeda loo soo celiyo waxaan aad iyo aad uga xunnahay tacadiga lagula kacay telefishinka CBA sida ay sheegeenna uu sharcigooda u dhammaystiran yahay waayo dalkan waxaa lagu dhaqaa waa sharci sharciguna hadduu qofku u dhammaystiran yahay waxaa la gudboon haddii dacwad laga qabo in dacwad loo gudbiyo maxkamadaha sharciga ah taasi may dhicin oo waxaa dhacay in sabab la'aan telefishinka lagu xiray iyadoon la caddayn ujeedada ka dambaysa xarigaasi waxaanan leenahay telefishinka xorriyadiisa dib ha loogu soo celiyo hana lagu soo celiyo sida sharciga wixii sharcigu qaba laga tallaabsan maayo haddaanu nahay bahda warbaahinta gobolka togdheer waxaanu ka xunnahay islamarkaana aanu cambaaraynaynaa xariga TV-ga CBA iyo wariyaasha ku xidhan hargeysa waa laga caban karaa hay-ad warbaahineed ama khalad way geli kartaa balse waxay ahayd in loo maro hay-adaha sharciga haddii ay cabasho ama tabasho xukuumaddu ay ka qabto ay jirto hase yeeshee in wasiirku ku dhawaaqo warfaafintu waa albaabada laysugu dhufto iyadoo aan loo marin hay-adaha garsoorka waxaanu aragnaa inay sharci darro tahay waanaanu cambaaraynaynaa halkan waxaanu ka cambaaraynaynaa oo aanu ka xunnahay xayiraadda xaqdarrada ah ee ku dhacday telefishinka CBA ama codka bariga afrika xukuumadda somaliland oo uu ka mid yahay wasiirka warfaafinta salabaan cali koore waxaan ugu baaqaynaa in xayiraadda laga qaado telefishinka somaliland maanta warbaahintu door iyo kaalin muhim ah ayay ugu jirtaa koritaankeeda iyo horumarka ka socda sidaa darteed warbaahintu maanta waxay u baahan tahay in la garab istaago lala shaqeeyo sidaan ognahay wasiirka warfaafinta ee xayiraadda saaray telefishinka muu caddayn sababo loo cuskaday xayiraadda la saaray TV-ga codka bariga afrika xukuumaddu waxay caadaysatay xadhiga sharci darrada ah ee warbaahinta madaxa bannaan hadday noqoto wariyaasha iyo institutionada kale hay-adaha madaxa bannaan ee warbaahineed xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa in telefishinka codka bariga afrika in xayiraadda laga qaado islamarkaana telefishinkaasi la sii daayo waxaan si gaar ah halkan uga cambaaraynaa hay-adda xukuumadda somaliland kusoo rogtay telefishinka CBA iyo sidoo kale xadhiga saxafiyiinta kala duwan ee xidhan xukuumadda somaliland waxaan ugu baaqaynaa aan usoo jeedinaynaa
إن التلفزيون كان إن ريدي ستيبو سيرسو حنو دمان ورباهن هان كقبل تقدر نوفرين لدرا إنه وسيرك ورفافين تا لغن كي يعجلين تا سومالي لان أو معلمي يودن بيجي إن ودمق لينين وحري تلفزيون كعتك بريج أفريقيا إن جارهن حكومة دا مدحون بيحو حن لاي هاي أو آد وقولي هن سودك دجوري ياشا أنا جوري هن لاحظوا يتفق إن لاحظ ربع ما قول عندك سيف أيدا إن عندنا هذا مع بولين كريسو إن ورباهن تنو عميد وسير كفجو دجال كات كل شيء تقاونة كل شيء تور بهينتا مدح من عندنا حن كله وربهينتو وصاحبك يهرب مركب الشدة الجارك وعك ما هين عن وربهين عن سفشر عيال الله مرين إن مركب صلح له هي وربهينتا مدح بنابا أما ورياش مدح من مرلا بادي مرصد حلو عن كوسو قبلنا إنه شرع الشقية أتي في جيس نوسو عيسو سفها شرعية وراقي سو دمستري إنه دوسو عيسو عريدس هديان إنه هاي وربهينتا قبل كتقدر حريق اللوجي استي تلفزيون ك CBA waxaanu leenahay si degdeg ah xurriyadiisa loogu soo celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cid kasto ku shaqale waxaanu ka codsanayna ama u sheegayna in xurriyadiisa si degdeg ah loogu soo celiyo waxaanu aad iyo aad uga xunnahay oo la dareenahay warbaahinta CBA maadaama aanay warbaahinta madaxa banaaneed ee Soomaaliland gaar ahaan ku gobolka Togdheer xukuumadda waxaanu ka codsanayna horena way ugu hanjabtay warbaahinta oo cagajugleen bay ugu sameysay binaadum kuna wakhaldamaya hadii institution ka wax khalad oo cad warbaahinta ay dawladdu ku hayso way inay u soo gudbiso hadii aanay jirin wax khalad ay tahay qasabki iyo jujubka walba warbaahinta ay ku hayso xukuumaduna waxa leena walaalayaal ka daayo warbaahinta si daaya oo ka daaya hantaaqada maalin walba warbaahinta institutionada iyo TV-yada iyo warbaahinta madax banaana ku haysaan wasaaradda warbaahinta shaqada lahayd waxa leenahay waxa warbaahin u tiina wasaaradu tii waa warbaahinta warbaahinta u hadlo u dooda culaysyo iyo xaq aan lahayn dushaha ka saarina.